kulan aragti maqal haboon daawadee meel kasta dunida aad ka joogto halkani waa dalmarnewis kusoo dhawaada wararkeena xiligan qodobada ugu waaweyne aad ku daawan doonta waxaa kamid noqonaya dowlada etobia oo la ogaaday in somaliland ay ku wareejisay noocyo kamid diyaaradahaaan duuliyaha lahayn ee dagaalka xiisada gobolka oo labadan dawladood ay cirka sii gelinayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo imika bilaabma iyo qorshaha dowlada etoobia arinkan a ka leedahay oo si dhaba loo ogaaday waxaan daawada kuusoo gudbin doona etoobia iyo somalilan miyey wadajir ugu diyaar garoobayaan dagaaltoos ay la gelayaag كسر هرجي ده يشيك وده قبل القمر كم وجه عصبي على الطير الغاغي عروس وهادق <applause> القلي يينداود وكله وده سيدو <applause> ده داو دا وركينا واحاد كو داوان دون تاو وركي يقود دن بيير اقلقا غي علو سو كاسو عنا يا مقلا دا هرقيسي عاسي مدو سمالي لان مدحينا مركلا يسو ديارين يا سفر وكو تاقي يا دي سوابا يا قرشا غاركا يا كو من سفر كان محاي تاهاي دماع عصوب يا مركلا مدحينا كو كليفة يا ينو سفر هالقا سو غوبو حو يدر وان كلو وداقي سو دا واد صاحي بيلا ديال الراليك يا قدبضا يا كو وكلا يا نكو انبقا دي دونا ورين تينا حلقان كو سو بير هالقا نو سبسكرايب دا فرقم بلالك لاي غري او سي شر غري صاحي با كلا ود ما هتصن تهاي أي نكو بلون هذا ود يالس ده رعب بهين تور كني حل جنا كده وني سند ولد يتو بيوم مقتين سياد وقاد كيسان سو قاعد شذا قان كيشيس كبيش كوباد كود يدي كود أحمر مقالة ده دي سافا دول ده سمعان لاني سيد وكل يتو يا مرك مقتين أي قاعد أنا يان قان وين وحساس يكو واسو قصي حال ده أو وقت حاضر كني دولدها سومالي لان يسيدو كلا يتو بيا يا بلا بيا قرشيال عو العلوس او جيدتو غو بلادن اي كدن لأيهين ان اي كيستان ان اي ان مركاس اي كو قنع سيهين وحي لوش يا سومالي لانا يالا تلمامين هادا يو قاضي يان ودر قاضي دا اكو واسو لغو تلمامين دي نعبا دي نعكلا وكو تاقير يسلمار وكو ارما وقت حاضر كان يهور warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in waaxda difaaca dowladda etoobiya ay dhiggeeda soomalilan si toosa ugu wareejisay noocyo ka mid a diyaaradaha dagaalka gaar ahaana kuwa aan duuliyaa ahayn oo tayadoodu aad ay u sarreyso waxaana arrintani ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey سبالنا يوتيوب يا يوم وضينا يكب وأنقارين إني قاعد أنت الله أبو ولي واركانين تايم دايك دفاعي كران فايش يسكى بدل ينقعد دحية لوح نم أنت لابوين كقودها أنا حتى قاضي يا ليين أكواي وبد يهن حسدها وقت حادر كان يروح بها بابا هاي somalilan waxay dhowr jeero horeba sheegtay in tallaabo weliba oo quseeye heshiiskan iyo badbaadintiisa in waddankeeda iyo qarannimadeeda darteed ay u qaadayso waxaana sidoo kale somalilan ay bayaamisay in tallaabooyinka inta ugu badan hadda taagani ay yihiin kuwo labada dhinac ay iska kaashanayaan adkeynta qadiyadda gooniisutaagga ee somalilan iyo sidoo kale ku dhegitaanka heshiiskii dhex maray labadan dhinac somalilan waxay tilmaamtay inuu yahay waxa ugu badan ee wakhtigan ilaalinta u baahan wasaaradda difaaca ee dowladda itoobiya ayaa la sheegay in laba ka mid a diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee qumaatiga u kaca noocooduna yahay kuwa dagaalka inay ku siisay jamhuuriyadda somalilan tani waa mid cusub oo ka dhigeysa in itoobiya ay diyaar u tahay inay somalilan hubeyso islamarkaana ay u diyaariso inay kala qayb gasho dagaal walba oo ka imaan karaa heshiiskii labada dhinac ay dhex mareen iyadoo la ogyahay in guud ahaanba madaxda dhinacyada kala duwan ee soomaalida iyo qeybo badan oo ka mid a bulshooyinka gobolku inay ka horyimaadeen heshiiskii labadani dhinac dowladda etoobiya ayaa caddaysay in somalilan ay u aragto mid u qalantay in la aqoonsado sidoo kalena ay u aragto mid lala abuuran karo xidrhiir ganacsiy o madax bannaan waxaana dowladaha <muchas> ay soomaaliya ugu horreyso u dirtay digniin cad oo ay ugu muujinayso in loo baahan yahay in guud ahaan baa laga fara qaado guud ahaan heshiisyada labadan dhinac dhexmare farigelinta labadan dhinac heshiisyadooda ayay itoobiya ku tilmaamtay inay tahay caqabadda ugu culusee xilligan haysata dowladda soomaaliya arrinkaas oo loosh tilmaamay inuu yahay mid aan loo baahneyn waxaana xukuumadda soomaaliya lagu canaantay in ku mashquulidda heshiiska dowladaha itoobiya iyo somalilan ay jiraan waxyaabo fara badan oo mudnaanta ka leh sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in ay ku go-aansadaan سبالي لو واحد عدي سين قودة هان بدق <applause> إذا وقت حاضر كان يتلابو ينك هات تلقا ديو إن اي يهنك وو دا جيرو لحدي دا حكومة أبي أحمد وحنا لا تلمامين دق لغا قيدة يتلابو ينك سعودة اللو يهين سر اللو

سمالي لان واحي سين عيد كستا او كهر تيما دقو آن كا دولة دي تو بيو اي كده حرق <applause> تا مسلحة دا قراني مده إني ان يدونا دن كي دا اي كفو غانيس لانت سيدو انت سمالي لان تلمام تاي ان تلابو ين كي تو بيو اي سمالي لان اي قول كي يسياس دو هو دا وقت حادر كنه si kastaba a haatee wareejinta hubka diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaa lahaynee la sheegay inay etoobiya ku wareejisay dowladda somalilan waxa ay imaanayaan xili saameynta gobolka ah ee guud ahaan baadalhaynta labada dhinac ee gaadhay bartii ugu sarreysay sidoo kale waxay kusoo beegmayeen xili weli labada dhinac lagu haysto in heshiiskan uu ahaa mid qar iska tuurnimo ah dowladda soomaaliya oo si aada u diidan tallaabada somalilan arrintan ay u qaaday iyo muujinta madax bannaanida intaa leeg ayaa weli ku celcelineysaa in xukuumadda ra-isul wasaare abiy ayaad kaysanaysa sidaa daraaddeedna arrintaasi ay tahay mid aan loo doonaynn amaba aan loo baahnayn lama ogo sidaay xaaladdu noqon doonto balse wararkii ugu dambeeyey ayaa hell helaya ayaa tilmaamaya in istaraatiijiyadaha labada dawladood iyo xidhiidhada y iswedaarsanayeen saacadaha iyo muddooyinkan ugu dambeeyey yihiin kuwo gaadhay halkii ugu sarreysay kuwaas oo markan loo arkayo in ay noqon karaan oo kuwo markaasi xoogaysta

سمالي لانا يا ترسان ايسا بدن بادن او اي كاو جاهد يشيس كاي لقش دولة ودن كاي توبيا وحانا موقان ايا انت لابو ينكا حاد دا ايا سعون ايا انتو با ايا هين اكوان سمالي لانيس بادن لفر بادن او إنك سواء لعدين الحين قدبت يا مدهحين الموسبي حي وقاري دون ما غلط هذه ساعة وهي عاصمة الدولة إيطاليا. هذانا وحلا شيء. يعني نسي كي رئيس الوزراء ويكو وده هلن قط كتليفون كسيده درادة نا رئيس الوزراء أبي أحمد يا مدهحين الموسبي حي كوبالمانيس. أرك دق <applause> دق. كاسواني شيء. يعني وقت قدبت يا هو ra-isal wasaareha dowladda etoobiya ayaa dhowaan caddeeyay in weli iyagu ay garab taagan yihiin jamhuuriyadda somalilan sidaa daraaddeedna ay doonayaan in markaasi ay ka fuliyaan deegaanadooda mashaariic waaweyn iyo tallaabooyin horutabin u la jiritaanka jamhuuriyadda soomalilan etoobiya ayaa cadaysay in somaliland ay leedahay cadow dhinacyo kala duwana hase haatee safarka madaxweyne biixi ayaa la tilmaamay inusalka ku hayo harrimo quseeya adkeynta heshiiskii labada dhinac iyo sidoo kale sameynta qodobada lagu dhammaystirayo heshiiskan oo weli aan markaasi lahana qaadin amaba la tis qaadinin si kastaba ha noqotae safarkan cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaliland uu ugu ambabaxayo dalkaasi itoobiya waxa uu keeni doonaa xiisad cusub oo ka dhalanaysa in badan oo ka mid a wadamada afrika gudaheeda waxaana muuqanaya in tallaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan in ay yihiin kuwo wax fara badan ku soo gabagabeynaya xaalada wakhtixaadirkani somalilan waxa ay danaynaysaa in qoonisutaagga iyo qadiyaddeedu weli ay ahaadaan kuwo halkoodii taagan etiobiyana waxa ay rabtaa inay ka dalbato inay si adkayso xidhiirhka islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin cid kasta oo isku dayeysa inay dhaawac u geysato qarannimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda ee somalilan si kastaba ha noqotay somalilan waxay si aada u qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo intooda badan ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo ay uga dal leedahay horumarin qaran iyo inay ku guulaysato wax weliba oo xilligan quseeyo goonisutaga in badan oo kamid a bulshada deegaanada soomalilan ayaa ku celcelinaya in dhaqdhaqaaqyadooda wakhti xaadirkan iyo waxyaabaha ugu badan ee la doonaya ay yihiin in kor loo qaado arrimahani haddii madaxweyne biixii mar kale safar uu ku tagodhisababa waxaa adkaan doonaa guud ahaanbaxiisada gobolkuna aad ayey usii darnaan doontaa waxaana muuqanaya in aanay dhinacyadanio cidina uga joojinahaynin tallaabooyinka ay markaasi wada qaadayaan waa hagaaga daawada halkaas ayaan kusoo idlaynaya wararkii xilligan oo aad kala socotey halkan oo ah dalmar news kusoo biir halkan o ah biijkeena youtubeka channelka sabskribe saaro furagambaleelka oo lyg saar muuqaalada sii sheergaray oo gaarsi daawadayaal kale oad ku maadsantayna ka mid tahay saaxiibadeena joogtada halkaan ugu xidhan nabadgeliyo mar kale